السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونكسن صاحب يال وحاد كسو لباتن برامش بكوة دي كفتن أو ستو سادي كجمانة والباين تستي حرون تدر دي حيات ديكمة جوهر برامش كالا وحيد السعوسياني وزقري عثمان عبد الزك سماري برامش كينا هلا وحان برامش كا بلشد رجور مقرفون ردا خادنا أنا قوان ويدنو سؤال يسدو كلا قضب آدة حيسد إيا حماسد ولي بلشد آيا وحي سكو جران خيبك لدون آشا أي ناس يابك لدون وقف العليان qodobka maanta doodda miiskeena oo saarnaaya wuxuu ahaa waxa ku imid laba gabdhood oo reer miyi ah barnaamijka netis badan waxa ka qayb qaatay ragga laba gabar oo reer miyi ah ayaa ku imaaday waxayna ku weydiyeen ma ay ku soo bandhigteen jacayl waxay ku dhaheen hebel waan ku jeclahay durbaba maxaad ugu falcelin lahayd hadaba sidee bay ugu falceliyeen bulshada reer jowhar sidoo kale su'aasha maanta miiskeena oo saarnaad ayaa waxay ahayd waxaa sheegtaa tirada wadamada aanan lahayn bad ee adduunyada ku aalo iyo sidoo kale wabiyada mara soomaaliya iyo magacyadooda haddaba sidee bay qodobka ugu farliibteen sideena ay bulshada reer jowhar su'aasha ugu jawaabeen daawasho wacan marka hore soo dhow barnaamijka kooxood ee kaftan su'aal isku weydiiya sidee doorata maanta inaad nagala qayb qaadato adoo magacaada ku bilaabay si fiican oo arkaa abdiqaadir cali cumar oo magacayga abdiqaadir barnaamij su'aal isku weydiiya su'aashii taa ku weydiinan ka hor qulo kaftanka kaftankeena maanta wuxuu noqonayaa lacal hadday ku imaadaan laba gabar midna reer miyi ah midna reer magaal ah ee jecel ku soo bandhigtaan labadooda teeba qaadan lahayd midda reer miyigaan ka aqbali lahaa maxaad ugu aqrisaa waa kala fiicayn iskuma dhowo marka magaalada maxaa ku diidaysaa oo miyiga qaadatay magaalada waxaa ku diidaya gabdhaha magaalada iyo gabdhaha miyiga gabdhaha miyiga dhaqan fiican dhaqan ahaana ugu doonnay su'aashana gudbina su'aasha waxay tahay waxaa sheegtaa tirada dal ee aan bad lahayn ee adduunyada ku taalo iyo magacyada wabiyada soomaaliya mara waxaa sheegtaa tirada dal ee adduunka ku taalo aan bad lahayn iyo magacyada wabiyada soomaaliya ku yaalo tirada adduunka ku taalo aan dal lahayn tirada bad ee adduunka ku taalo aan dal lahayn iyo labada wabiyada mara soomaaliya magacyadooda wabiyada soomaaliya mara waa niil iyo shabeel tirada oo bad oo dad aan lahayn waa lix waay lix dal aan bad lahayn waa ka dhantaa waa maasan tahay magacaada adoo ku bilaabaya soo dhowo bismillaah magacaygu waa cabdiwali cismaan cabdiraxmaan cabdiwali barnaamijka waa koodii kaftan su'aalaa la isku weydiiyaa su'aashii taa ku weydiinan karo kula kaftami doona horta cabdiwali laba gabaraa ku imaaday mid waa reer magaal midna waa reer baadiyo labadood waxay ku dhaheen waa ku jecelnahay tee jecelka aqbal leed walaa horta labadooda markii ay soo bandhigtaano jecelka horta af ma ahan wax waxaa log dareen waaye marka wallaahi labadooda markii ay soo bandhigtaano midii dareen ahaan ana oy siiso raacilaayo reer magaal raacilaayo reer baadiya raacilaayo ku dhimaayo balse laakiin dareenkayga meeshuu aada raacilaayo labada qof marka aad fiiriso waxaad u maleysaa in dareen ahaan adil dhaho ee jecel dhaba ay ku hayaan labada qof dareenkooda haddii la fiiriyo jecel dhabay ku hayaan midna waa reer baadiyo midna waa reer magaal labadaas ay ku kala duwayn oo keliya maan dhanka dareen way kasiman yihiin haddee su'aasha saas ay u dhigmato wallaahi horto labadoodba ina xale isku day lahay labadoodba qaadan lahayd haa ilaahay afru ibni soomaan maasantahay su'aashana ku dara su'aasha waxay tahay waxaa sheegtaa tirada wadamada aan badda lahayn ee adduunyada ku taalo iyo magacyada labada webi ee soomaaliya mara labadii soomaali mara iyo tirada jubba iyo waxaa weye shishabeel midda kale labada kale labada batmana maya waxaan ugu lahaa tirada badaha adduunka ma tirada wadamada aan bad lahayn ee adduunyada ku yaala way badan yihiin labaatan iyo kow way ka dhan tahay waliba adag tahay su'aash oo maasanta maali wanaagsan ku leeyahay sidoo kale waa
qaar kamid ah bulshada reer Jowhar oo ka falcelinayay su'aashii iyo sidoo kale qodobka xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee labada midbaadba dooran lahayd. Haddaba bulshada ayaa waxay u badnaayeen kuwa dhaheen labada waan isku qaadanaynaa iyo sidoo kale kuwa dhahaa waxaa ka fiican midda reer baadiyaha midda reer magaalka, sabab ay sheegeen midda reer magaalka in ay tahay mid ilbaxsan isla markaana waxyaabo badan ku og xaalka magaalada iyo sidoo kale waxa ay kugu xujeyn karto iyo in ay tahay qof ilbaxsan, halka ay ku tilmaameen midda miyiga in ay tahay mid aan war iyo wacal toona u helin oo xitaa dadka qaar haddaad soo daabateen iyo in haddiino dhibeynba aad ku arki doontaan dhahayo waxaa fiican kuwa maadiyaha iyo sidoo kale kuwa maxaa la yeelay tan baadiyaha kuguma dhibayso laakiin tan magaalada dhib qax iyo qasaar iyo xaqiq inta badan waa laga cabaaday gabdhaha magaalada. Markana qeybaha dhiman ee barnaamijkeena iyo bulshada reer Jowhar habka ay sidoo kale fikirkooda ugu dhiibanayaan ay ku aadan dhanka iyo qodobka iyo su'aasha habka ay ugu falcelinayaan mar kale qeybaheena kale barnaamijka daawasho wacan. مركز رسوله مقعدة إسماعيل أحمد الشيخ إسماعيل أحمد الشيخ برامج كواكودي كفتن نسأل سكوي ده سأش تكوي ديرن كورا كل كفتن مدونا إن شاء الله إن واحد جعل كوسوب بند كتير لبا كبر ميت وار المجال ميت نور الباديو تك أقبل لا تاني ربادي أنا أقبل لا سبب ما دام تاس ربادي واحد والله مجخس إنه مقطع تاس أبو كواز تاب إذا واحد جخس إنه سداس أبو كواز تاب أما سنت سأش اللي كوب دينا واحد شكت ترى ذا ودم هذا عن بدل هين أدويه كويالة يو مقعدة wabiida shabeelle maya magacyada mara Soomaaliya wabiida mara Soomaali magacood wi meelada oo marmo oo Soomaali wallahi zaydi u badin laakin aan korum ka aqaan hay badane badaha adiga aan aqaan waxa adiga af wax badan oo zayd mag aqaan hay ma xaw ayiga waxa way sheegay xamar oo galo ii sheegay kismaay oo galo iyo burco iyo hargeysa akadanta خلاص بان غيرنا اما سنت ما يونس سنه ما له معنى نسدو مقعده على دور موسى ابتيل ان على دور موسى ابتيل برامج كوكودي كفتن سيده عاده انه هيد سؤال اسكو يدين جري سؤال شتاك ويدين كور اكو كفتن يا دار متى اتيات ان كفتن كلمات وحنا قلنا يا لبا جبر اكو امادي مترر بغال اه يا سيده كل مترر مي اه لبدودا وخي كو سو بندقتين جعل haddaba taaka aqbal leed da su'aash isku dayay mid oo herbaadiyan ka aqbal la sabab taas aad way dhaqbay ka tan herbaadka mid dhaqmiis in magaalka maxaa u diiday inay dhaqanto mid magaalada joogto taas her magaal waa adi wax riska baad dagaal iyo khabaa iyo isturbi ku keen laakiin midas meshii joog dhay kulu joogay waa ma santa su'aash lagu bidinaa su'aash waxa noqon doonta waxa sheegtaa tirada wadan ee aan bad lahayn ee dunida ku taala iyo magacyada wabiida mara Soomaaliya uu shabeelku juba neel laba ay muhiimahay saarna haye wadamada aan badal lahayn ee adduunka ku yaal magaalada tirada kuma sheegi karto tirada Nairobi Ethiopia Bulatwine iyo Busmareek iyo iyo aad wiili waxa ku dhimanay iyo ma yaala ka saxmo ama santa wala nasta wiili atiyad santa magacada dugba bismillah magacayga ismaa abdi saqal ismaa abdi saq barnaamij ku akoodi kaftan su'aal isku wada su'aashi ta ku wadin karo kula kaftan midona kaftanku wuxuu noqonayaa waxa ku imaaday laba gabar mid waa reer magaal midna waa reer baadiyo labadoodu waxay ku soo bandhigteen jacayl mideeba jacaylka aqbal leed noo labadooda jumla u qaadanay horta ana ya labadooda jumla u qaadanay wax ma ka tagayleen wax ma ka tagayleen laakiin tan reer baadiyo wada qaadanay ya tan reer baadiyo macquula maxaa macquula ay ku noqotay midiga waxa macquul ku noqotay inay ciyaalka ila korinay tan kale inta beedna ay u dhibey beedna ha ma santaa su'aasha lagu gudbinayo su'aasha waxa shaqtaa tirada wadamada aan badal lahayn ee dunida ku yaala iyo magacyada wabiida mara Soomaaliya no wadamada hadii aan ku kala sheego adeer horto wadan toos ma u haysto shaxdaas kalandarna gacanta kuma hayo
لكن ما شاء الله labada bubi aan garab marto midna waa shabeel midna waa juba kii shabeel adala karfadnu waa waxna danayna in ma argin waa marka waa marka in badaha wadamadan bad lehen meeqi garayeen iyo igana waa badayeen laakiin aan 10 wadana qaana 10 kaas madana hada inaan tiri diyaar muuhi ama santa maali wanaagsan insha Allah salaam aleey وما سنتين صاحبي البرامج كقبيلة الدنبائية اسم سو قارني سيدا برامج كينا واعت لسعوتين وعاد قصو دابتين بلشدة صوماليات قاسة الرجور قيبتوت ونسيب ويا جمانتا إن برامج كينا قود يا كفتن نغلا قيب قاتان برامج كا ايا وحان مكروفن كا آلا ولدح قاتنا قدها جوهر ويدا الماشي اي بقدرو إن اي لوقتين اقارتو سؤاشا بلشدة عن حردقني جوابتا اي كبحيان إن وحمد aan saaxiin dhamaan tood ba bulshada balse su'aasha waxay ahayd waxa sheegtaa tirada wadamada aanan lahayn badda ee adduunyada ku aalo iyo sidoo kale magacyada wabiida mara Soomaaliya Soomaaliya waxa mara laba wabi in labada taasi horta intooda badan la joor weeyaad ay ka jawaabeen in waxa dheen Juba iyo Shabeela ee sida saxda ah way sheen laakiin midda badaha ayaa luuq ka gashay maxay yeele badda marka lagu dhaho badaha aad u badan dadka qaar tiris keenyo ya على ترنيا، مركا وحى لوق قشيم دي أهد إن ترند بدا ترند بداها إن تاسي أو إنتو بدنا يجروا عين لكن تن وبيجا إن شبا إن شبا لا عتمو دو إني بلشة أد أي ويقانن ترندها بداها عن لهين ودلالك عن بدل لهين أم قدم هذا عن بدل لهين وحى ويا أفرتني أفردل أو الدنيا دو قالوا أفرتني أفرتزدل وح بدأ ملها إن و dalal sidoo kale in ku teesan wabiyada iyo in sidoo kale in ee roobabka iyo sidoo kale togoga wabiyada ee dooxooyinka kale in sidoo kale Europa biyo soo farxlay iyo sidoo kale kubo isla markaas ay labadaba aan lahayn oo ceelal iyo waxaas leh ku teesan ayaa jira marka waxaan filayaa in haddii kadib ay nigu doonin hadii lagu dhaho wadamada aan badal ahayn ee adduunyada imise waaye ama tiradooda afartan iyo afar dal wax bad ah ma laha adduunyadani ku yaalaan afartan iyo afar dal waaye halka bubiga Soomaaliya ay leedahay Shubba iyo Shabeela bulshada waxay is weydiinayaan wiilkan asiga mar su'aal fudud uu ku keena mar su'aal adag maanta haddii bulshada rajoor ala hortagno aad tiraado wabiyada Soomaaliya mara ku horto wuxuu ku leeyahay anigu Shabeela dhex maraaba jumana sidoo kale ya laakin inaan barano badaha waa ku qasbanahay badba waa leenahay aan badana badaha inkastoo dalalka aan bad lahayn su'aashay ahayd qodobka waa sida daawanayseen asxaab far badan ayaa fikirkooda ka dhiibtay asxaab far badan ya dadka qaar ayaa waxay ku dhahayaan niyow ma anfacaysanayo ya marka su'aashaasi waxa halkaas kaaga soo baxayo bulshada intooda badan 180 inta aan la kulanin waxay inoo sheegeen in ay qaadan lahaayeen gabadha miiga ah intaas ay u ordayeen oo kaliya inay gabadhaan saa'ida asraba ay u yeesho oo kaliya ama loo ordo waxa qurux badnaa leed in gabar ay naga qayb qaadato waxa nijee doonaa todobaadka xiga inay habeenkan la qayb qaadan doonaan barnaamijka soo saarihiisu waa shaasha qodobka inta badan bulshada ay ku kala dugnaayeen ay gabdhaha reer miyiga loogu hiilinayay ma had arkiya ayuu ahaa soo saaraha qodobkaasi dhanka kamerada waa Abukar Cali Maxamed farsamadan waa guud aniga nisig Soomaaliya ah barnaamijka si toos ah u soo siinay intaan ku kulmi doono barnaamijkan kisciga waa Bahdi City oo idin leh isma dhaafin.